Ra'iisul Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kormeer shaqo ku tagay garoonka diyaaradaha Aadaxadde ee magaalada Muqdisho. Ujeedka kulanka ra'iisul wasaaraha ayaa mid uu ugu hurgalay howlaha baaxadda leh ee ka socda garoonka, isagoona kormeeray qaybaha kala duwan oo ay ka mid yihiin duulista, saadaasha hawada iyo socdaalka, wuxuuna xog wareystay bulshada Soomaaliyeed ee xilligaa loo adeegayey. Ra'iisul wasaaraha ayaa kormeerkiisu ahaa mid lagu dardargelin iyo habsami u socodka howlaha ka socda garoonka diyaaradaha ee Aadaxadde, wuxuuna howlwadeennada garoonka kula dardargelin inay dareemaan mas-uuliyadda qaran ee saaran, isagoo xusay inay dowladdu ka shaqeyn doonto sidii loo horumarin lahaa garoonka Aadaxadde iyo garoomada kale ee dalka. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladdu xil weyn iska saarayso sidii loo horumarin lahaa garoonka, maadaama Soomaaliya ay kasoo kabanayso duulimaadyaduna maalin walba ay yihiin kuwa sii kordhaya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hogaaminayo oo aniga aan ku jiro, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, ayaa waxaan kormeer ku tagnay airborka. Waxaan ka bilownay airborka Aadan Cabdulle ee qaybtiisa internationalka si uu ra'iisul wasaaruhu u arko shacabka Soomaaliyeed iyo dadka rakaabka ah ee ka baxaya waddanka, processka ay maraan dhinaca security-ga, dhinaca martigelinta dadka. Marka alxamdulilaah, waxaan Cabdi Ashkir oo ah maareeyaha maamulka iyo amniga airborka iyo aniga ayaa runtii u sharaxnay, indhihiisana wuu ku arkay halka diyaaradaha tigidhada laga qaato, halka boarding passyada laga qaato, security-ga lamado oo different levels kala leh. Runtii uu aad ugu qancay, wuxuu la kulmay dad Soomaaliyeed oo waddanka ka dhoofaya, ayuu la kulmay qaar dibadda iyo qaar gudaha intaba, oo wareystay, warbixinna siisay. Kadibna waxaan u gudubnay dhinaca bannaanka ee diyaaradaha meesha ay fariistaan, waxaan tusnay caqabadaha meesha ka jiro iyo horumarkii la gaaray intaba, diyaaradihii oo sii badanaya, rakaabkii oo sii badanaya meeshii oo nagu yar, iyo dhismooyin baaxad leh expansion airport-ka ka socda ayuu ra'iisul wasaaraha halkaas ku arkay, warbixin ayuu naga qaatay. Kadibna waxaan aadnay goobta laga hago diyaaradaha waddanka dulmara waddankeenna, hawada Soomaaliya aan xukunna, meesha laga xukumayo runtii soo arkay ra'iisul wasaaraha. Waxaan tagnay qaybta kumeel gaarka ah ee hawada laga maamulo iyo qaybta permanentiga ah labadaba, qalabka loo rakibi doono labaad ee loo rakibi doono meel ka mid ah Soomaaliya lagu rakibi doono si hawada meeshaasi looga maamulo. Warbixintii oo dhanna waan siinay ra'iisul wasaaraha. Runtii indhihiisa ayuu ku arkay dhalinyaro Soomaaliyeed, boqolkiiba boqol Soomaali ah oo maamulaysa hawada Soomaaliya iyo hanaanka u socda airborka, dadka ka baxaya, dadka soo gelaya, immigration-ka oo runtii ayagana aad iyo aad wax loogu faano ah, ciidanka, qalabka sida sirdoonka, dhammaan sida loo shaqeynayo, runtii ra'iisul wasaaraha la soo dhacay. Waxaan kale u gudbinay caqabadaha iyo sida horumarka aan u gaarsiin karno, dakhligana loo kordhin karo insha allahu tacaala mustaqbalka dhow, iyo waxyaabaha naga dhiman ee aan sameyn doono haddii ilaahay ka raalli noqdo. Kadibna waxaan ku ballannay in uu ra'iisul wasaaraha nagala shaqeyn doono, wuxuu ballan qaaday inuu nagala shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa airborrada waddanka oo dhan, sidii loo horumarin lahaa civil aviation-ka, iyo waxyaabaha inaga dhiman oo dhan uu noo dhammaystiri doono.